مناسبة لغو شاعنا ايه مشرح نمادة حمسة حرسي عمر بوني او شرح نحلبان ندى قولها الديغان كدق مدى برعو دور الشادة لبدا كون يسغالي طوبان كدعي دونتا ايه وحاك سوقيب غالي مدى حرقاميه هوين اقون يهان يردن يرو ايه قو دمان تود بموتشي سيدا يتاقير سيهين مشرح حمسة حرسي عمر بوني وانين انو هدانو لهي بيش او كلا شاي انو ان بدن كشري وانو صوت دوراني او تعب متعلينا او nin aanu u aaminay arimaha ayo dhan aanu aaminay oo ah gobolka burco ka inuu ka qayb qaato ee waxaanu aad iyo aad aanu idinku sheegayna inuu nin mutacallin yahay inuu nin odaya yahay oo wanaagsan ya oday oo yaraantu ma aha weynantuna oday ma aha waa nin aanu aaminsanahay rag iyo dumarba waa nin aanu ku kalsoonahay inkaan soo duutay xildhibaanka waxa loo soo duurtay beesha uu soo dooratay naftiisa maaha waa gobolka waa degmada waa bulshada inuu anfaco oo uu ku anfaco uu ku anfaco tiyada iyo aqoonta iyo waxqabadkii cilmiga uu leeyahay inuu ku anfaco ayaa lagu soo dooray waa nin la hubo inuu xilka ka soo baxayo meeshu markii ay eegtay daristay waa nin dhallinyaro ah kartidiisa iyo aqoontiisa markii la eegay ee meeshu eegtay waxay ka soo dhex qabatay dee beesha ilka dhallinyarada musharaac xildhibaan xamse cumar waan leeya xamsow waxaan u malaynayaa magaalada duqaysu soo sharaxdo ciidanad xubteeda iyo waayaheeda kaaga warramays waxaan leenahay anagu haddaan nahay haweenka tog dheer walaal berber taagannahay codkayaga iyo hiil iyo hooba insha allah ilaahay waxaan kaaga baryayaa kii guulaystay inaad noqoto insha allah ilaahay waxaan kaaga baryayaa walaalo inaanad khasaarin insha allah bismillaahi kariim ilaahay waxaan kaaga baryayaa kii dalkiisa iyo dadkiisaba dhaqa horena u hagaaji horena u socodsiyo burcayno ka dhigto xamse marka laga yimaado cidduu ka sharaxan yahay ama meeshu ka sharaxan yahay waxaan doonaa inaanu ka soo saarno dhalinyar ahaan uu sheegto beesha dhalinyarada maadaama annagu caawa xadadda kaga soo qayb galnay dhalinyaranimo waxaanu doonaynaa inaanu xamse ku doorano dhalinyaranimo xamse xildhibaan la dooni mayna insha allah waxaan u rajaynaynaa inuu halkiisu noqdo inuu maayir ka noqdo koo laatanka xildhibaan hogaamiye isagu marka xooggooda inta jaabinaa dhalinyarada aada baanan ugu faraxsanay xamse waxaan in la ilaahay kuu guleeyo waad u qalantaa waad geydaa waxliba waxaad geydaa inaad maayar noqoto waxaad geydaa inaad madaxweyne noqoto dhallinyarta hankooda waynu sare u qaadnaa dhammaantiinna weliba saaxadda siyaasadda dhallinyarta qoyaanka wayna ka qayb qaataan oo ku cuuriyaan nimankan kuraasayn ugu haysa marka hore guulayso walaal waanu ku soo dhawaynaynaa raallina waanu kaa nahay garabkaagana waan taagannahay waanu kula shaqaynaynaa gabagabadii musharax xamse xirsi cumar buuni ayaa ballan qaaday haddii la doorto inuu horumarin doono degmada burco isagoona bulshada ku dhaqan magaalada burco iyo gobolka togdheer ugu baaqay inay siiyaan codkooda xafladda aan ku shaacinayo halka musharaxnimo waxaanan leeyahay haddeer haddii aan janiska anigu inoo galay inaydaan idinkunaga gaadhin waxaanan u sheegayaa gobolka togdheer inuu u baahan yahay garab aada u badan oo aan la soo koobi karin golihiisa deegaankuna ay dayaceen goluhu waxay ku dayaceen markaanu wax dooranayno ayaynaan uga fiirsan baynagu waxaan u sheegayaa dhallinyarta gobolka kiina haldoorkiina idin dejinaya anugu waxa fiican idiin sheegayna inaan ka gaabsano aynu ku raacno codka waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa gobolka tog dheer inaanu noqon doonin haddii ilaahay idmo oo aynu ku guulaysano haddaan ku guulaysto dhallinyarta gobolka ku guulaysatay saa filayahankoodu inaanu noqon doonin mid loo soo shaqo tago ee uu noqdo mid loo shaqeeyo inshaa allah mahad cali goodir star tv burco